afartan dhinac iska dhis haddii mustaqbal wanaagsan aad doonaysid. Waan ku salaamay saaxiib, waan soo laabtay, waxaana ka cudur daaranayaa bilooyinkan halkani ka maqnaa, wax muuqaal aanan soo dhigin. Waan mashquulsanaa, sidoo kalena jaamacad ayaan dhiganayay, imana suurtagelaynin waqtina uma helaynin inaanan waqti u helin inaan muuqaal diyaariyo, halkan aan soo geliyo. Laakiin waxaan ku dadaalayaa in asbuucii 2 muuqaal ama 1 muuqaal aan soo geliyo. Baro xirfad dhaqaale fiican ku soo gelinaysaa. Maanta waxaa jiro xirfado badan oo high income fiican ku soo gelinaya. Dunida meeshaad joogtid aad kaga shaqaysan kartid. Kaliya waxa ay ku xiran tahay sida aad waqtiga u geliso iyo sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku qaban kartid. Tusaale, waxaad baran kartaa xirfadda graphic design, waxaad baran kartaa programmingka, waxaad noqon kartaa full stack developer. Sidoo kale waxaad baran kartaa copywriting sida loo sameeyo, deedna lacag badan ayaa ka samayn kartaa. Xirfadaha dhaqaalaha fiican laga sameeyo way badan yihiin, laakiin waxaad ku xidhataa adiga mid aad u aragtid inaad ka soo bixi kartid. Waxaana kugula talin lahaa isxadidin oo hal xirfad keliya ha isku koobin. Tusaale, aniga maanta waxaan ahay graphic designer, waxaana bartaa jaamacadda computer science. Sidoo kale waxaan rabaa mustaqbal ka dhow inaan noqdo software engineering ama engineer ku takhasusay xagga softwareada. Intaan la gaarin dhammaadka jaamacadda, waxaan ahay front developer. Kaliya waxa iga dhiman inaan noqdo back end developer. Haddii labadaasi aan isu qabto, waxaan ahay full stack developer. Kadibna waxa aan rabaa inaan uga sii gudbo machine programming. Ma rabo inaan halkaa ku sii istaago. Waxaan rabaa inaan sii barto xirfado waaweyn oo dhaqaale fiican i soo gelinaya. Waxaana ku dhihi lahaa, haddii aadan noqon karin hal abuure ama ugu yaraan noqo qof yaqaana xirfado dhaqaale fiican laga samayn karo. 2. Wax cusub baro maalin waliba. Thomas Edison ayaa laga diiwaan geliyay xigmad ahayd, haddii aad joojiso badalaynta baskiilku wuu istaagayaa, noloshana waa la mid. Haddii aad joojiso wax isbaridda, noloshaadu way istaagaysaa, waxaana dhici karta in lagaa tago, adigana aad dib u dhacdid. Kaliya waxaan ku leeyahay, isku day in maalin kasta wax cusub aad baratid. Internetka maanta waa jaamacad free ah oo aan lacag kaaga baahnayn, laakiin dhalinteena maanta waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan dan noogu jirin. Qofka maanta waxa uu dulqaad u leeyahay inuu daawado TikTok muddo saacado ah, laakiin dulqaad uma lahan inuu 1 saac keliya uu ku bixiyo waqtigiisa xirfad mustaqbalka anfici doontaa. Dhinaca saddexaad ee aan rabo inaad iska dhisid waxa ay tahay caafimaadkaaga ilaali. Caafimaadkaaga waxa uu muhiim u yahay noloshaada. Waxaa la dhahaa, jirka caafimaadka qaba ayay ku jirtaa maskaxda caafimaadka qabta. Waa laga yaabaa in marar badan xigmaddaasi aad maqashay, laakiin kuma dhaqantid. Caafimaadkaagana ma ilaalisid, laakiin ma ogtahay inaysan jirin dhaqaalo ama wax kasta oo goyn kara caafimaadka inaad dib u heshid. Sida maanta caafimaadkaaga uga fikirto, ayaad berituna u haysan kartaa nolol fiican oo isu dheelatiran. Dhalinteena maanta iyagoo yar bay qabaan cudurro kala duwan. Waxaad arkaysaa qof ku dhahaya gaas ayaan qabaa. Gaaska maxaa keena haddaa u fiirsatid? Marka laga imaado waxyaabaha qaar, keliya qofkani gaajo isku dilay. Gaajadaasaa keenaysa in qofkani gaas uu haleelo. Haddii aad weydiisana sababta qofkani u ilaabo quraacda oo kale, wuxuu ilaabi karaa quraacda, wuxuu ku ilaabi karaa kaliya shaqo uu hayo. Lacagtaasi aad u ordayso ama shaqadaasi aad u ordayso berita ka maalin haddii xanuun uu kugu dhaco, lacagtaasi kuma soo celin kartaa caafimaadka aad qabi jirtay. Steve Jobs mar uu haleelay cudurka maqaarka kansarka ayaa laga hayaa inuu yidhi, waxaan ku tagrifalnaa caafimaadkeena si aan u helno lacag. Kadibna waxaan ku tagrifalnaa lacagta si aan dib ugu helno caafimaadka, laakiin suurtagal ma ahan. Suurtagal ma ahan. Si kasta lacag u lahow, ma iibsan kartid caafimaadka. Maanta ayaad jaanis haysataa, waad yar tahay ama dhexdhexaad ayaad tahay, ama jiro da'da aad doontid. Caafimaadkaaga ilaali. Exercise joogto ah samee, maskaxdaada ka warqab waxa galaayo, waxa aad dhegeysanaysa xitaa, si mentally ah xitaa iskaga warqab, si physically xitaa iskaga warqab. Noloshan waad ku raaxaysan doontaa haddii aad ilaaliso caafimaadkaaga. Isbitaalna uma noqon doontid macmiil. Dhinaca afraad ee aan kugula talinayo inaad iska dhisid si mustaqbal wanaagsan aad u hesho waxa waaye akhriska joogtee. Maanta markii la dhaho akhris, waxaan u qaadanaa wax iska malayacni ah, wax iska just normal ah, laakiin ma ogaan karno ilaa aan wax akhrino. U fiirso, qofka wax akhriya wuu kaa ogaal badan yahay. Qofka wax akhriya wuu kaa cimri dheer yahay. Qofka wax akhriya wuu kaa fursad badan yahay. Qofka wax akhriya wuu kaa hal abuur badan yahay. Qofka wax akhriya waxa uu akhrinayaa dad aanu fursad u helin inuu la fadhiisto. Sidoo kale wuxuu akhrinayaa khibrad dad soo noolaa sanado badan, laakiin khibradoodu wuxuu ku akhrinayaa laga yaabo in bilooyin uu ku akhriyo
ama laga yaabo inuu asbuuc uu ku akhriyo. Taasi maxay dhaxal siinaysaa inuu khibrad ka qaato. Haddii uu akhrinayo buug dhaqaale, wuxuu ka qaadanayaa khibrad dhaqaale. Haddii uu akhrinayo buug ku saabsan ganacsiga, wuxuu ka qaadanayaa khibrad ganacsi. Haddii uu akhrinayo buug ku saabsan mental health-ga, wuxuu ka qaadanayaa khibrad mental health-ga sida maskaxda caafimaadkeeda loo ilaaliyo. Marka qayb kasta oo qofkani ka akhrinayo buugga, wuxuu ka qaadanayaa khibrad. Wuxuu dhaamaa qof kasta oo aan waxba akhrinaynin. Qofka kaa wax akhris badan, ma ogtahay inuu kaa nolol wanaagsan yahay? Ma ogtahay inuu kaa qabiirsan yahay? Ma ogtahay inuu meelo badan uu kugu dhaamo? Akhriska joogtee si intaasi oo dhan caado aad u yeelatid. Akhriskana ma ahan keliya buugaagtan iyo sheekooyinka, akhrisku way badan yihiin. Waxaad akhrin kartaa buugaagta dhaqaale ka hadla, waxaad akhrin kartaa buugaagta self improvement-ga, waxaad akhrin kartaa buugaagta ka hadla business-ka, waxaad akhrin kartaa buugaagta ka hadla psychology-ga, waxaad akhrin kartaa buugaagta ka hadla taariikhda. Every majaal ayaad ka helaysaa, laakiin adiga noqo wax akhriye, laakiin wax u akhriya si joogto ah. Afartaasi dhinac ayaan jeclaysiin inaan idinla wadaago. Haddii muuqaalkani ku soo gaaray aadna daawatay, fadlan like saar muuqaalka. Haddii kanaalka aadan ku soo biirin, maxaa sugaysaa? Ku soo biir oo subscribe dheh. Waxaana hubaa in wax badan aad ka faa'iidi doontid, aadana ku khasaari doonin. Waa mahadsantahay.